بسم الله الرحمن الرحيم ضمان ضوضيشة من كستي شوغان كسر دواد عشرة دين بتحراها يا كسر في سنابي سنسي ستاتيكسك ما انت واحد مقال لنا organizing data اما داتوين كتاب كله organize كريا ان مركا داتوين كلا صور وريان اتضوى الرو هو الرو هو داتان عمتان هو اسمين مركا سيبين وقد يكرينا داتو organize را وهو بيسن ومركا لبقى يبدون شبتر كيما نقل قادينا qaab ku marka dhaatooyinka la habeynayo ama loo organize gareynayo qayb waxaan ka dhigaynaa marka dhaatooyinka quantitative kaas ee loo habeeyaa waa casharadeena hore waa inaga dhaatooyinka oo kala qaadnay qaar waa quantitative waa quant oo numbers midna waxa noqonaya waa quali marka ma taa casharkeena waxaan ku qaadanayna dhaatooyinka qualitative ka aan number ka ahayn qaabke loo organize gareynaya imika dad ardada weydiisay ma tiraan ama waxad weydiisay dadka meesha ka shaqeynaya maxaa tiin marital status kina ma single batin ma marital batin ma divorce batin ma widowed batin marka waxaan u baahanahay dhaatooyinka la habeeyo marka dhaatooyinka marka la habeeynaayo labada qaybood loo kala qaadaa waxa loo kala qaadaa waa quantitative iyo waxa loo kala qaadaya maxay iyo waxa loo kala qaadaya de qualitative ayaa loo kala qaadaya marka qaybteena waxaan ku arkaynaa dhaatooyinka qualitative ka ee aan number ka ahayn seeba loo habeeyay way row data horta dhaatooyinka marka la soo ururiyo waa dhaatooyin row ah oo minus waa dhaatooyin aan habaysanayn oo qofka hadduu soo maca fahan inta ka qaadanaysa the time badan deviation data recorded in the sequences in which they are collected and before they are processed or ranked are called row data marka dhaatooyinka inta marka hore la process kareen ama aan la rag gareen oo la habaynin waxa loo yaqaan row data la yiraahdo nacamtu waa dhaata qeyrin weeye marka waxaan soo dhaayto ugu bixinay waa dhaata qeyrin oo aan habaysnayn sababtaas marka lagu bixiyo raw data marka dhaatooyinka marka la soo ururiyo ama marka la record gareeyo ayaa la yiraahdaa dhaatooyinka soo xawayay waa dhaatooyin raw ah waa yahay marka karo kale ardayda haddii weydiiso bal age kooda ka war de qaar wax mid kale qotar ardayda age kooda weydiin de mid wax noqonaya 12 19 20 23 24 28 29 30 31 marka aad arkaysaa de ugu dambeeyay waxaan ku qorayna waa 21 iyo 24 marka dhaatadan waa maxay waa dhaata raw ah waa raw data waa dhaata qeyrin ma habaysna marka dhaatadan waxaan habeynaynaa waxaan ka dhigaynaa marka qaab loo akhri karo ayaan ka dhigaynaa waan ku qofka tsan ugu geysaa ama hadiga laftirka ku hadal siyaasada ku akhri way kugu yarad kaan seenad fahanto waxa waxaad arkaysaa inda ardaydu inay isku dhadhaw yihiin laakiin ma garan kartid matalan de imisa 21 aha imisa 20 aha for example imisa 21 iyo 22 u dhixiyay marka hada qaab la akhri karaan doonayna inuu dhigno qaab yar simple marka dhaatadu marka sano kala tahay de waa raw marka raw dhaatooyinka seen door organize garanayna marka dhaatadu imi ku waxay waa dhaata quant ah waa dhaata number ah marka casharkeena qaybta dambe ayaan ku qaran doonaa dhaatooyinka de quantitative-ka qaabka lagu sameeyo organizing-ka way kana waa la mid imka baradada status-kooda eeg ardayda status-kooda hadaan eego batalan de iskuulada dhigtaan ma iskuulada federaala iskuulada private-a yaa ma state owned ba de kuwaas oo kale markaan eegayo waxay noqonaysaa iyaduna waxa weeye waa dhaatooyin qualitative ayay noqonaysaa waaye marka imika balo fiirsaa hadda iyaduna waxa ku qoran qoraal baa ku qoran sidikii kii hore de numbers baa ku qoran hadda kana waa qoraal marka dhaatooyinku waxa noqonayaan de waa quali bay noqonayaan waa quali marka de seven ku ogaan karaya kuwa state owned ka kuwa federal ka de seven ku garan karaya kuwa private ka de nacamta qaabka ku kala garan karaya nacamta kota kan ardi waxa leeyahay imisa dhiganayay iskuulka private-ka imisa dawladda dhiganayay imisa kuwa federaalka dhiganayay nacamtu waxaan doonayaa markaa nambar kala duwan deynaa soo mid kasta inaan ogaado nambarkooda inaan ogaado marka dhaatadu iyaduna waa qualitative dhaatadu waxay waa query marka dhaatadu inkii horena waxay ahayn quantitative ahaayeen kuwana waxa way waa qualitative marka waxaan u qaadanaynaa bal maanta kanan u qaadanaynaa qaabka loo habeynayo dhaatooyinka quantitative-ka haddaba dhaatooyinka quantitative-ka marka la habeynayo ee la organize gareynayo
organizing and graphing qualitative data marka dhaatooyinka la habeynayo maxay sameeyneena marka hore frequency distribution ka aya number 1 kadib waxa sameeyneena marka maxay relative frequencies baan sameeyneena kadib waxaan sameeyneena marka percentage distribution ka baan sameeyneena kadib dadna waxaan qoreyna marka hadab waxaan qoreyna sawireyna oo sawir baan ku muujineyna oo bar graphics ki waxaan ku muujineyna iyo byte marka bar graphics kudu ku soo sawirmayay bar iska akoo qab ka soo maray raw bar kan kale byte aanu ka sawireysan ee 360 ga ayaa loo yaqaanaa the bar charts kuwa dhaadheerada columns kaana waxa loo yaqaanaa the bar charts baa loo yaqaanaa marka dhaatooyinka qualitative ka marka loo organize karnaa ee statistics ka salaamariya waa net frequency distribution ki sameeyso relative frequency percentage kuwa la sameeyso ee kadibna waa inaad marka sawirto oo waxa weeye graph ka aad sameeyso bar charts ka aad ku sameeyso by charts ka aad ku sameeyso marka hal example baan qaadanayna insha Allah example kaas inuu marka dhamaan wuxuu dhanaan marin doonaa insha Allah ta'ala why ee kan marka waxa iska soo dhaafayna isaga oo wuxuu ka sheekeynayaa employment ka imka hadaan idhaahmo tilen kimirki dhawitaan sheegay ma private business buu ka shaqeeyaa ma federal government buu ka shaqeeyaa ma state buu ka shaqeeyaa ma business kiisu ka shaqeeyaa tabaan dadka soo wareysan hadda boqol ahaayeen ee imka qaabkan si la fahmi kareen u dhignaa oo kan wuxuu ka shaqeeyaa for example de private kuwa federal bay ka shaqeeyaan kuwa state bay ka shaqeeyaan to kuwa business kooda gaarka ah ka shaqeeyaan marka hadda qaabkan oo kale u dhignaa hadda qaabkan waa qaab la fahmi karayo oo markii dhawayto de inaga wax ku dhaxyaysanaya imka hadaan mustana qoro private buu ka shaqeeyaa federal buu ka shaqeeyaa oo qaabka u qoro balka ma soo qaad imka private kii de B baa ka soo qaatay federal kina F baa ka soo qaatay state kina S baa ka soo qaatay own business kina OB baa soo gaabiyay hadaan inta ku soo celceliyo barnaamijka oo dhan ka warra oo qaabkan oo kale aan u qoro oo raadmo tira for example de federal buu ka shaqeeyaa for example wuxuu ka shaqeeyaa de own business buu ka shaqeeyaa state buu ka shaqeeyaa qaabkaas oo kale soo celceliyo way saasoo kale imka hadaan u qornado waxa weeye lama fahmi karayo laakiin qaabkan oo kale ardayn ka dhignado waxa weeye fahamki waa soo dhawaanaya oo marka waad garanaysaa boqolku qof imisa ka shaqeeya private key imisa federal key ka shaqeeya imisa state key ka shaqeeya imisa own business key ka shaqeeya marka waad habeyn kartaa oo macnaheedu waxa ka dhigan tahay de markaba waad garan kartaa waxa weeye macnaheedu waad fahmi kartaa ayada ka dhigan tahay waaye hadaba waxaan ku sameynaynaa waa inaga marka statistics la qaadayo waxa ugu horeeya frequency distribution ka kaasa number 1 marka aan frequency distribution ka sharaxo waa maxay frequency distribution a frequency distribution for a qualitative data lists all categories and a number of elements that belong to each of the categories so wax kale ku sameeynaa wuxuu list gareynayaa oo de sano kale wuxuu list gareynayaa wuxuu xoreeyaa private camps ka shaqeeya federal camps ka shaqeeya state camps ka shaqeeya oo business camps ka shaqeeya marka kowaad waa inaad frequency distribution ka wanaagsan ku sameysaa asan number 1 qoray ruwayada sadex kan badan ka hartay sadex qof shaqaale ah kimberi baanu tagnay example-kaas aan ka shaqeynaynaa inuu dhammaan statistics-ki oo dhan marinaynaa kimberiga soddon qof baa ka shaqeeya bal marka waxaan weydiinaynaa soddon qof intee leeg bay stressful ka yihiin ana antiyaa shaqadan miyay ka soo stress bay ka qaadeen oo macnaheedu waxa weeye shaqadan way kuma dhiirad sama mise hadda shaqada way ku niyadsan yihiin marka soddon qof hadda kimberiga ka shaqeynayay dhowr kimberi ka shaqeynayay marka large kimberiska soo qaadan marka dhowr ilaa dashan lix ilaa kamaris baan soo qaadanay marka waxaan doonaynaa barnaamij aan ku dadkan shaqada miyay ku qanacsiin mise kuma qanacsana hadmina shaqada de niyad ma hayaan soo ma hayaan dadna marka qofku de jawaabaan ku jawaabayo waa very stressful aad buu mutan uga garanaysaa uga stress uu ka qaaday iyo somewhat iyo ka kalana muxuu noqonayaa waa nan marka hadda kuwaas aynu weydiinaynaa su-aalahaas aynu weydiinayna jawaabahaas aynu weydiinaynaa marka jawaabi waa kuwan kan wuxuu for example somewhat or very somewhat iyo nan intaas aynu de weydiinayna waaye marka imika dhaatada markay qaabkan oo kale u taalo dee lama akhri karo oo nacamti waa dhaata wax weye waa row data waa dhaataan habaysnayn waa row data dhaatadu ma habaysna marka waxaan doonayaa inaan dhaatada imika aan habayno
سي روحه بيننا وحنا ديكسينينا مركا دي فريكوينسي ديستريبيوشن بيننا ديكسينينا فريكوينسي ديستريبيوشن تيبل مركا ميك جوابها بيخيانا و سموات فري سموات نان انت سيو بدين جوابها بيخيه واي هذا بقى نخبرنا مركا هو صدح تشويس وكليته ميدو سموات ميدو فري ميدو و مخي و نان و تشويس كو انت ابا اي هذا اكزامبل كي بنسو غدو مركا كواد مخي نقرينا مخي نقرينا ستريس اون تشوب marka saddexdi qaybood baan qoreyna waa number 1 waxaan eegayna marka frequencies ka aynu eegayna kuwan ku horeeyna sababta marka hore ah kuwan ku horeey ah kuwa weynad ku horeeysa marka imkii imisa fariidi dawaan tirineyna inta fariidi baan tirineyna aan naga yar baxo si tiradu sax u noqoto way waxaan tirineyna tirada marka waxaan eegayna imisa yidi imisa fari yidi imisa eegayna fari marka waxaan noqonayaa waa number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 6 7 8 9 intaas ay yidi waxa weeye fari intaas ay marka intaas aan tirineyna okay way hay inta sufari bay guuday marka bal aad tiri marka markaan tirino waxaan qoraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 marka 10 ka halkaas ay ka yimaadeen bal aad fiirso waka somewhat misayri somewhat waxa yiri 1 2 3 4 5 6 waliba niga qarin kalaan ku calaamadiyo ku hor 10 ka way naga baharaynay qaran kareen ku calaamadinayna suufaan ku soo dhawaado somewhat waa number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 marka 14 waa noqdaan marka waa tirinaysa iyaguna waa 14 hadaba imisaana niri nan halka 6 baa ku qorono bal 6 aanu tirino marka iyagana qali kala ku qoro for example ku qor casaan oo kale marka nan wax noqonaya waa number 1 nan wax noqonaya waa number 2 nan wax noqonaya number 3 bu noqonaya nan wax noqonaya number 4 iyagoo waa 4 noqda sorry may walix ku yeban ka tagay marka koow waa 2 was waxa weeyo koow waa 2 waa koow 2 wuxuu noqonayaa 3 4 5 6 halkaas uu leeyahay marka halkaan oo dartaa marka 14 iyo 14 iyo 16 aan isu geeyay 7 subaxayd ah way waxaan qorayaa marka wax loo yaqaan tali hadaba taliga wuxuu sheegayaa taliga wuxuu ku sheegayaa macnaheedu wixii ay waxad ku qoraysaa isagoo qoraasa qoraala iyo ku qoraysaa barbeej isbuu furano imi ka baranka soo qoray marka waxad ka dhigtaa stress ki ka dhigtaa marka way naga laba kala qaadeen dhida waxa way wafari iyo wuxuu noqonayaa somewhat iyo man sidoo kale kala qaada marka frequency skiin ugu xigsi frequency ska kuwa way naga 10 dhidi kuwa way naga 4 10 dhidi kuwa waxa way 6 dhidi way marka halkaan waxa ku xigaya marka taaligi baa ku xigaya marka ka shaqeynayso taaliga hadaba qaab kale loo qoriyo taaliga waxa way 10 marka waxa noqonayaan 1 2 3 4 4 xariijmo oo dhigaysa xariijinta xariijinta shanad oo soo dhaxmarinays marka cutubka yar isku xidhan ama badalka yar isku xidhan waa shan noqonaya way waxaanu haray marka shan kale ino haray 1 2 3 4 way kaana waa soo dhaxmarinays sadex shan noqonaya haddii marka mid kale si jireen asaas sadex qorneyd imka bal 4 tan kono kale waxaanu 1 2 3 4 shan 1 2 3 4 shan marka halka toban ku hayna oo kale maxay noqonayaan 1 2 3 4 marka leen keere kala soo dhaxmarinin way dami jirnaa tuna ma jirto ima kan lixdo kala maxaan sameeynaa 1 2 3 4 5 1 marka 4 xariijmada yar baad dhigaysaa xariijinta shanad oo soo dhaxmarinaysa marka badal ka yar isku xidhan wuxuu sheegayaa maxay wuxuu sheegayaa inuu 5 yahay buu timaamaya aan ti frequencies ka ma waxaan wuxuu soo noqdaa 5 buu soo noqdaa aad markay imka labadana kala aragtay macnaheedu maxay noqonaysa imka labadana kala aragtay macnaheedu waxa weeye dadkan fariid waxa weeye wada toban
وفرنا كيان أبو طهوي مركز كرو كلا رتوا حضر كيس هدين وياي محي إنه ده تمرين إنه فريت بيجي بدر كيس كم مركز رتوا ده حضر كيس هدين ونحيه مركز يمكن شاب ولا يرقى بس كوف من هذا رتوا يعني يدو عشان يلعبات أفر هذا رتوا ولا باتن يا صدق هذا رتوا يعني يدو عشان يتهمون قرية مركز لما ده بروح يكون شيء جيّن وقيا قرارة يدك يوم برنا ليرس كوف لنا وتالية لما ده بروح يكون شيء جيّن عم تفرقكم أساس كيمسة شرب يسون هذا مركز يمكن تفهم كرس وواد جرانس أنا عم تنام بركة شقلا استرس كاكا إن أذب ذيهم ويمكن واحد ويا مركز صدق كي اللي هي محوها أفريلا تنبه يريد واحد استرس أما ده فريه يرهان أما ده سمطه يرهان أفريلا تنبه يريد استرس بتشيله كلية تد اللي حكي لي تاني يريد استرس بتشيله مركز واحد كارك استدش شقلا إن تهدا شقلا ده فري استرس فيه مركز مركز كل واحد ثمانية سفر كوس بتربيشن كا يتهانيه مركز لما ده مركز كده واحد ويا بتربيشن كي يتسمون قرية مركز ده عملنا بركو قر ده عمل واحد قر تام حي ده عمل واحد قر تهدس صور ده برضه رد قر واي مركب الحمام كوسو ألقى كوسو يرختم لها بمونت كاس مركب قرية سوبر دالسكن واحد هذا واحد الشيء نهين مثل كاو لبا صدح مركب أفر أفر قرتكو لبا صدح أفر كاسك صوب هالناس هدول لما كل يأتي ده لبا قرية ها هدول هل هالبا قرية ها هدول صدح هاي صدح بقرية ها واي هاي مركب وين اللي سوقي نو حنا صوب حد صدق ما صوب حي مركب هالك هوا كلا بقرية وهذا كيسه مركب هالك هوا كلا بقرية هالك صدح بقرية لكن كهذا ما مصامرين ayda isku afray turu magaar yeeda shan toban halkan wax qoray waa shan iyo xabada marka loo geeyay 6 qoray marka halka sad ka aragtaa marka taariikh uu sheegayo in cuntu xibi soo koobay oo imi halka qaab kan ugu qori lahayd imi sano kale marka loo dhigo balad oo fursada qaab kan kale marka loo dhigo qofku fahimay qofka manager-ka hadda shirkada maamulayada ma fahmi karaa shaqala imisa oo warkaya mid tarafar sabab numberka stress fuel ka numberka aan ahayn numberka xoog waa halka soo kaarkay marka kan imkaan ismeeyay wax la yaqaanaa the frequency distribution marka inagu waa inagii nidi marka qualitative kala aan wax kareenayo stepta koowaad la qaadayo waxa weeye waa frequency distribution ka imuqray waa in la helo frequency distribution ka weeye waaye marka ka waan sameeyay marka laba in ku dareynaa waxaan ku dareynaa wax loo yaqaan relative frequencies ah marka relative frequencies ka iyo waxaan ku dareynaa iyo percentage ka labadaas aanu daraacnayna marka waa quantity relative frequencies ka iyo percentage ka waa kuwa relative frequencies ka dadku ku sheegayaan wuxuu ku sheegayaa halka sodon ba ku yaalay marka isu geeyna balad oo fiirso aan dib u yar noqdo ah aan relative frequencies wuxuu ku sheegayaa frequencies kaas oo loo qaybiyay dhamaantii sum of all frequencies imka mid ka mid ah qoloyinka fariiga oo kala dad toban bay ahaayeen sodon ba loo qaybinayo qoloyinka samood ko kala waxay ahaayeen 4 iyo 10 sodon ba loo qaybinayo qoloyin kanan ko kala waxay ahaayeen 6 ahaayeen sodon ba loo qaybinay marka category kasta waxa intu soo noqday ayaa u qaybinaysa ma sum of all frequencies haddii category ga frequencies kisa ayaa u qaybinaysa the all frequencies ka oo macnaheedu waxa ka dhigantay sodon kan inuu qaybinayo 10 kaas sodon kan inuu qaybinayo 4 iyo 10 kan sodon kan inuu qaybinayo 6 kan marka waxa ku soo baxaya the frequency distribution relative frequencies ka ku soo baxaya waye marka waxa ay safir relative frequencies ki ka marka tuur marka uu qaybinayo sodon waxa soo baxaya 0.33 afar iyo toban marka loo qaybiyo sodon waxa soo baxaya 0.467 lix marka loo qaybiyo sodon waxa soo baxaya 0.2 soo baxaya marka la isu wada geeyo waa wal halka aad doofirso inaad qaldan tahay inaad taxsan tahay waxaad ku garanaysaa inuu noqdo sometimes uu ku dhawaanayo 0.99 buu noqonayaa marka duwan ku dhawaado waxa weeye la tirkada waa sax weeye marka relative frequencies ka isu geeyo sodon waxa noqdo weeye hadda mar relative frequencies ka marka handle lagu dhufto ka war imiga 0.33 hadii handle lagu dhufto ka war imiga 0.46 hadii handle lagu dhufto ka war imiga 0.20 hadii handle lagu dhufto wuxuu isu bedelayaa percentage marka percentage ku waxa weeye relative frequencies ka oo lagu dhuftay handle marka waxa ku soo baxaya 33% marka macnaheedu waxa weeye dadka free stress fuel ki waxa weeye 33% bay shaqala aan sodon ka qofay meesha ka shaqeynayay das boqolkiiba 33% waxa weeye waa free stress fuel and somewhat ma waxaan qoraya 46.7% 20 kaliya tanana yani marka waxa tilmaamaysa dadka majority gisu marka labadan la isku daro dad waxay noqonaysa in 33 iyo 46 marka la isku daro dad waxa noqonaya almost 80% marka macnaheedu waxa ka dhigantay dadka meesha ka shaqeynaya 180 waxa way stressful ba ka dhigantahay 120 ee stressful de noqon maaya marka in qofku dad si fiican buu fahmi karaya kuwa marka soo wargeysaan bal hadaa u fiirso kuwa marka soo geysay kana waxa soo baxaya maxay handlana ya subaxay oo 33.3 iyo 46.7 iyo 20 marka la isu geeyo iyadana waxa soo baxaya handlana ayaa halka ka soo baxaya handlana ayaa halka ka soo boodaya wadaragta
waa 33.3% 46.7% 20 marka inta la soo geeyay marka wax soo baxay dhan dirinaya soo baxay marka imi qaab kana kulanka uu qortay marka waa la arki kara waa waxa weeye waa een marka qofku sameeyo marka koowaad ba taliga iyo frequency-ski markuu sameeyo sidoo kale derivative frequency-ski iyo percentage-ki defaanka aad u soo dhawaanaya haddii wax noqonaya maxay wax noqonaya the very simple bu noqonaya ama qof kasta waxa weeye uu akhri kara qof kasta uu fahmi karaa laakiin dhaato marka qaab kana kulanka uu taalo waxa aad kaanaysaa qofku uu akhriyo ama qofku uu fahmay daayad kaanaysaa way ugu dambeeyay marka waxaan qaadanaynaa bal sawirkii baan qaadanaynaa hadduu waxaan ku sawireynaa de graph by charts-ki waxaan ku sawireynaa de by iyo waxaan ku sawireynaa iyo bar labadaas aan ku sawireynaa oo sawirkii inta ku soo gabagabeynaynaa way hadaba markii dhawayto waxaan dhahay markii barka sawireynay waxaan dhahay frequency-ska dadka ferigi waxa ahaayeen 10 marka qaabkan oo kale markii qaarna 4-10 bay ahaayeen qaarna waxa ahaayeen de maxay 6 bay ahaayeen tana markan sawireynaa daqaa qolno sawireynaa bal hadee koka tana waxa la noo ka suuri marka ka yar wasaxo marka halkan waxaad ku qoraysaa 1 2 3 4 5 6 7 8 dadon talaba laba ka dhig ah laba laba ka dhig kartaa dan dib u yar sawiro sawirka وكو لابا صدح أفر شن ليح تضوى ستيت سغال تون كوي تون لبي تون صدح تون أفر تون شن اي تون لحي تون تتوي تون ستيت تون سغال تون لبات من قالك واحد بقول يسا دوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 بكو دان مركاكا كوبا دي تن بكو تشوغا مركاكا دي تن كي واكرم I think waa halka weey tan halkaas uu markaas noqonayaa ilaa halkaas aad sawireysaa raqiibta kubadda waxa noqonayaan iyagu de filib ay noqonayaan frequency-sku duna waa 10% weey qaybta labaad ee waa 4-10 ka soo noqonayaan waa barta ha marka 4-10 noqonayaan iyagu waxa noqonayaan maxay somewhat bay noqonayaan qaybta dambe waa 6 kaliya tan iyo 6 waa kuwan qaybta ugu yaraanaysa marka 6 buu noqonayaa isaguna dambe buu noqonayaa marka halka hadii aad baan arkay imka qofka manager-kiina si fiican u akhriyaa marka qofka manager-kiigu garanaya oo waxa weeye imka uu arkayaa nacantiin inta day very stressful-ka inta somewhat stressful iyo daqiiqada dadan kale inta uu arkayaa marka halka uu ka arkayaa nacantiin majority-ga shaqaaluhu waxa leeyihiin day stressful inta daan stressful-ka inta waxa weeye day aad iyo aad u yartahay marka marka qaabkaas aad u sawiraysaa day bar chart-iska waaye hadan ku noqono marka dad soo buu sawiray waad aragtaa halkan marka aad toobay noqonaysa halkana waa 41 halkana 36 noqonaya marka kuwana sawiray xagga ka keenaya waa kuwan waa frequencies ka salaaga soo qaadaya waa kuwan weyn kuwan sawiray waxa la qorayaan abdi tan kaniya day iyo 14 ka iyo day 6 ka salaaga sawiray waa marka imka bar chart iska been sawayna waxa ino hadhay marka baydi ina baydi sawayno ayay ino hadhay ah si marka aad baydi loo sameeyna maxay qaadanayna day waa inuu sameeyno waxa weeye 360 waynu sameyno oo halkaan uu kaga dhufanayna 100 ee markii dhawayto maxaan ku dhufanay 0.33 ayaa ku dhuftay 100 su percentage ku soo baxo imika laakiin 100 lagu dhufanayo waxa lagu dhufanayaa 360 baa lagu dhufanayaa nacamtay ugu fiirsada waa 0.33 nacam 0.33 kan xaqiiqan ka keenay dad garanaysa waa 10 ayaynu qaybinay damxay td waa relative frequency kan soo saaray kan xaqiiqan ka keenay wad garanaysa 14 baa loo qaybiyay td kan wad garanaysa 6 baa loo qaybiyay td waqay toro ku soo aragnay iga delivery frequency ka maxaa lagu dhufanaya marka 360 baa lagu dhufanaya marka 360 lagu dhufto kan wuxuu soo baxayaa waa 119 kan wuxuu soo baxayaa waa 168.12 kan wuxuu soo baxayaa waa 72 marka inta la isugu geeyeen aad qaldan tahay aad xasantahay waxaad ku garanaysaa 360 buu soo fadhiisanaya kan wuxuu soo fadhiisanaya sidoo marka hore sheegnay dawan buu soo fadhiisanaya oo percentage iyo percentage kuna dawan buu relative frequencies kuna wan buu noqonaya percentage kuna dayso kuna dhendro mu noqonaya way angle size kuna wuxuu noqonaya marka soo geysay samkiisu de 360 mu noqonaya marka hadan ku arkay sayka ugu badan taas ay ku xigaya de kan ay ku xigaya marka hada sawirku ma inda sameeyneena ah wax kala dayno hadii ma jirto marka sawirayso marka maxaa ugu badanaya de samwood ka ugu badanaya da waa kan dad qaab kuna kala sawirto de ah marka qaab ka soo kala sawirto de samwood ka ugu badanaya da noqonaya maxay nambarka ugu badan ee la 46 meelaha suudan ku dhawaanaya qaybtan iyadana way ka soo yaraanaysa oo daqiiqtan waxa noqonaya dadna buu noqonaya
marka halkan waxaad ku qoraysaa dawaan nankii buu noqonayaa hadda qalinka ka yar bedelo halkan waxaad ku qoraysaa dawaan nankii baad ku qoraysaa marka nankii waxa noqonayaa 20% qaybtana waxa noqonaysaa maxay somewhat kimi noqonaysaa marka iyaduna waxa noqonaysaa 46.70% qaybtana waxa noqonaysaa way very given noqonaysaa iyaduna waxa noqonaysaa waa 33.3 noqonayaa zero waad arkaysaa marka marka qaabkan aad ugu qoraysaa waxa noqonayaa marka marka sano kale aad u qorto zero free symbol ayay dawa ekaanayaan sidoo kale waxaad ku sawiri kartaa daweerkii excel ayaad ku sawiri kartaa oo haddaad percentageskan haysato iyagana waxaad ku sawiri kartaa daweerka iyo excelka waad ku sawiri kartaa marka qaabka sadde bar chartskan aad ugu sameynaysaa marka bar chart ugu sameynayaan hadda angle size ku beddel sheegaysaa marka hadda kan ugu badanayaa kan ku xigaya haddaad doonto sometimes waxaad sameyn kartaa waxba angle size ma baahnida waxaad leedahay qolo waxa weeye 33% qolana waxaad leedahay waxa weeye 46% ay noqonayaan waayahay qolada kalena waxay noqonayaan 20% marka markaad haysato percentageskaas waad sawiri kartaa iyadana waad sawiri kartaa marka 46.5 buu ku dhawaanayaa kan wuxuu noqonayaa marka 46%-gii 20-gana de qaybta yar buu noqonayaa 20% buu noqonayaa kanna wuxuu noqonayaa 33% buu noqonayaa marka hadda qaabkan aad u samayn kartaa adigoo aan haba yaraatee aan samaynin angle sizeska adigoo aan angle sizeska samaynin ayaa de ka samayn kartaa marka casharkeenni maanta halkaas ku joojinaynaa insha allahu qaybta dameeno hadhaysa waxa weeye waa quantitative data qaabka loo bahalayo marka casharkan casharka xiga aynu ku arki doonaa marka dhaatooyinku marka hore waa dhaatooyin raw waa dhaatooyin raw oo qaabkan oo kale u qoran oo kan oo kale waxa loo yaqaanaa waa raw data la yidhahaa sida marka hore aynu sheegnay marka dhaatooyinka rawga ah qofku inuu fahmo waxa weeye aad u adkaanaysa marka dhaatooyinka rawga waa inaga laba qaybood u kala qaadnay qaar quantitative iyo waxaanu kala qaadnay qaar qualitative aanu kala qaadnay marka halka waxaan ku qaadanay de qualitative-ka ah halkan waxa ku qoran de qaar kala de quantitative-ka ku qoran laakiin anagu waxaan u qaybteena qaadanay ko quantitative-ka marka marka quantitative-ka sameeyayso waxa marka waxa qoraysa tally iyo frequencies-ka tally iyo frequencies-ka intaan qorin marka options-ka qor oo qaybaha u qaybsamaan marka imi halka saddex qaybood ka dhignay haduu shan qaybood qaybsamo shan qaybood qoraysa haduu laba qaybood qaybsamo laba qaybood qoraysa haduu toddoba yahay toddoba qoraysa marka waxa qoraysa mid kasta inta jeer soo noqdo ma toban jeer buu soo noqday ma shan jeer buu soo noqday ma afar jeer buu soo noqday marka mid kasta frequencies-kiisi ayaa gelinaysa kadib marka taligana sameynaysa chartuska yar oo haduu qaabkuna kala ka dhigaysa 1 2 3 4 haduu shan gaarin waa soo xidhaysa marka mid cusub aad bilaabaysa waxa ka dhigaysa 1 2 3 4 1 2 3 4 saasaad ku wadaysa hadaanu gaarin adoo 1 2 oo kala mu noqonaya ama 1 2 3 oo kala noqonaya marka taliga iyo frequencies-ka markaad sameyso waxaad ku xigsiinaysa marka maxay waxaad ku xigsiinaysaa relative frequencies-ki oo relative frequencies-kan waxa weeye frequencies-ka soo qaadatay ayaa total-ka u qaybinaysa kadibna haddii aad ku dhufanaysaa waxa ku soo baxaysa percentage-ki kadibna marka barka aad sawiraysa barka waxa lagu sawirayaa maxay marka barka la sawirayo waxa la adeegsanayaa de frequencies-ka la adeegsanayaa laakiin marka la bar charts-ka la sawirayo iyada waxa la adeegsanayaa maxay relative frequencies-ka ama waxa la adeegsanayaa de percentage-ka ayaa la adeegsanayaa marka casharkeenna maanta halkaas ugu sheegayaa insha Allah ta'ala dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin time-ka aad ku bixiseen inaad casharka dhegaysataan daawataanna.